dagaal maalintii shalayd ka dhacay deegaanada xuduudda ah ee deegaanka Soomaalida iyo Oromada oo ay yihiin degmada Baabili iyo degmada Kuligulede oo ka tirsan gobolka Faafan. Haddaba waxaa shalay casarkii la keenay hospitaalka weyn ee Jijiga Memorial Referral 7 qof oo mayd ah iyo 8 qof oo dhaawaca oo laga kala keenay degmada Tuligulede degmada Baabili. Waxaan wareys la yeelnay qaar ka mid ah dadkii dhaawac soo gaaray. Anigoo Ibrahim Noora, meesha lagu soo weeraray golay ahayd niman qayro ay soo weeraray, iyo aduu Ilaahay ga bixiyey niman meel guus joogay buu Ilaahay ga bixiyey. Saasay nafteyda nagu badbaadeen, gacantana ma jeegu gaadhsiiyey. Caafimaadkayga maanta Ilaahay baa iga fiican. Waxaa joogay 3 qof, kuwiikaas kuwii kale way baxsadeen. Marka la eego deegaankaad joogteen, ma shacab baad isleynayseen mise ciidamo caadi isleynayseen? Ma ciidamo caadi oo wax isleynay, gursum ka yimid oo qayra ah ooga. Annagu gudaha iyaga intay ka tageen bay calan la yimaadeen maalinkii ka horreysay, bay calankii joojiyeen, calankii oon ka fujinay sidii ku. Markaa duulimaad bay igu yimaadeen maalinka dambe, aniga duulimaad gaadmo igu yimaadeen anoo beeraasho. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Aadan Sugaal. Waxaan u warbixisaa dhacdadii meesha ka dhacday iyo dagaalkii qabiilka labada qabiil u dhexeeyey Oromo iyo Soomaaliya u dhexeeyey, qolada fannooda ayna wax suuqaysay iyo ninkana ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay banka meeshii la yidhaah dacwaley ee xasuuqu ka dhacay 7 nin meydku ka yaalaan buu la jiray. Halkaa waxaa ku laayay qolada Oromiya ay fannooduna taageerayso. Marka saas ku dhaawacmay lagu keenay, meydkuna ku yaalaa meesha. 7 qof meydkaa buu la socday oo isna dhaawaci kaliya la socday waa miya? Haa, kuwaas la jiray sagadis. Deegaanada ay arrintu ka dhacday iminka hawsha ka jirto, xaalkeedii meesha lagu dagaalamay shalay oo kale waa sidee maanta oo kale? Maanta qudheeda meeshii uu shalay ka dhacay meelo ku dhow buu aad dagaalku uga socdaa, jiriile iyo kuurile iyo dhulkaas maantana aad uga socdaa, meel yar u yar uu jirta marka. Laakiin meeshii shalay toole caalam bay ku taageen, wayna taagan yihiin qoladii Oromadiha. Xaaladii caafimaadka eegana waxay igu hadhay laagta dheer baa igu dhacday xabadii, haddii qofta igu dhacday laagta dheer baan ku dhacday dhabarkii iyo meelahaasaa igu jabay. Waxaasi mooye qoftani waa ladnahay adeer. Dhanka kalena boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee hospitaalka magaalada Jijiga, ayna wajiga ku xidheen weer cas, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatadii shalay ka dhacday deegaanada xuduudda ee Oromada iyo Soomaalida, degmada Tuliguled iyo degmada Baabili. Waxaana wareys la yeelanay qaar ka mid a shacabkii isugu soo baxay afaafka hore ee Memorial Referral Hospital ee magaalada Jijiga. Waxayna yidhaahdeen dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaalinimada loo dilay ee laga kala keenay degmada Tuliguled qabaleeyadeeda iyo Baabili, dhammaan intii ehelkii ay ka baxeen samir iyo imaan baan leeyahay, dadkaa wax kale looma dilin, Soomaalinima loo dilay, magacaa lagu dilay. Waxaan leeyahay in xukuumadda madaxweynaha cusub ee Mustafa Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay dadkan waa dadkaagii, dadkan la leynaya waa dadkaagii, dadkan diraba lagu leynaya waa Soomaali. Wax ay dhimeen ma jirto, haddii dhibaatada innagu aan wadna dhinaceenana in la qabto, hadday iyagu wadaanna in la qabto. Ta kale waxaan ku darayaa iyadana cadiifada iyo waxba looma baahno, inaan istajino oo ka inagayna dhex yaalana ilaalino oo nabadda aan ka shaqayno, iyo inagoo dhimanayna haddana nabadda aan ka shaqayno. Dowladdu inta ay ka arkayso hadday federaalta iyo hadday kilaltahayba. Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Marka hore horta waxa weeye maanta ama deegaankeenna ama gobolka Faafan ama degmada Tuliguled dadka ka soo jeeda, horta runtii baroordiiq baan u joognaa. Shalay toole waqtigan waqtigiisii aroortii bay galeen ceel xmar meesha la yidhaah ama ceel Soomaali meesha la yidhaah. Waxa weeye dagaal kiyo annagu aan isdhigannay oo madaxweynaheennii cusbaa amarkiisii aan qaadannay, ra-iisul wasaarihii Itoobiyana aan qaadannay, dhulku waa nabad, Oromiya Soomaali waa walaale la yidhi, oon wada xeraysanay, wixii la lahaaye soo jeed ba aan dhigannay, ayuunbaa shalay toole la bilaabay reerka qabalaha. Ha la bilaabee, waxaa nagaga sii daran ciidan baa yaalay Feeracad, ciidan baa yaalay Tulli, ciidan baa yaalay Geelboob, wax gurmada man waan weyne.
وكايجا مركا إن عيدا كاسي محوها عيدا كوا عيدا كيدايي هديدة فدرالكا ويجوغن تلو ويالين فرع ويالين قلب ويالين قرم بوحا كسوى يالين مجرتو بساسا لوحا صوغة رقل مقع يقوى داقع الإسماعيل أنا مقع الصوماليات كوها اللي وحن كاها اللي ها الصومالي دا حق در هذا لوحا السوق ايو اي مروال بحق در هذا اللي قدي ليو ايو قريها تشوغ الله صوت دانان ايو اي لحا السوق ايو وح قرم دا ايو وح قرقارة مدنا اينا هاي سنين وحنا حسوق يسوى صوت دانان سوى رمضا ويان الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إله الراجعون أنا كوها الله يمقع إسلام كاها دانا هو يصومالي هذا وحا آذي آذ ما انتقير ايقو أما قلب حنون ايقو أميل لسود لي أو ويلي كين تلا داوعي هادانا ميت كيسي دبل ودح ريدي إنا للا وينا إلا راجعون صومالي وين إيا إسلام بميل كستو اتشوكتان وحا نيقو عطسانينا داد إسلام أو ديباتي سنبانونا هاي دال إيا ديباد انتا تشوكتا إسلام نمينا نقو قرقارتان وحا ربنا شعب وينا برشادة ديال كستا ميل كستا كم مقنينا ميل كستا نقصو عاويا رحمة بوح تيفي دستار حاسمة دادان كان غلا